lafta gareen iyo qoorqoor iyo axmed madoobe ayaa dhabarka ka toogtay xasan iyo xamse waxaana sii xoogaystay mooshinka ka dhanka ah golaha wasiirada ee ay doonayaan in loo baalmariyo sidoo kalena reer galbeedka ayaa ku dhegan mukhtaar roobo abu mansuur oo dad badan oo soomaaliyeed laayay islamarkaana meel uu si rasmi ugu toobad keenay weli aan la arkin xogtii ugu dambeysay mooshinka ka dhanka ah golaha wasiirada ee ay ku dhawaaqeen xasan iyo xamse ayaan halkan kugula wadaagi doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena shacabka tube nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin mahadsanidiin sida aynu la wada socono waxaa la soo dhisay xukuumad dad badan oo soomaaliyeed aad ay ula yaabeen xubnaha ku jira qaar ayaa al-shabaabnimo lagu tuhmayey qaarna hantida ummadda inay dhaceen xilli xilal ay soo qabteen ayaa lagu tuhmayey haba ahaato arrinta la yaabka leh waxa ay tahay in xasan iyo xamse ay ku adkaatay in xukuumaddan ay cod kalsooni u raadiyaan waxaana bilowday xildhibaano kala duwan oo kasoo kala jeeda koonfur galbeed galmudug jubbaland iyo puntland oo iyagu kasoo horjeeda hannaanka wax loo qaybsaday islamarkaana runta u sheegay xasan iyo xamse iyagoo yidhi nidaamka awoodqaybsiga 4.5 ee beelaha soomaaliyeed ayaad ku xadgudubteen wax aad soo saarteenna innagu ma ogin sidaa daraaddeedna codka kalsoonida halkii aad ka heli laheedeen ayaa laydinka doonayaa haddaba waxaa jirta in cabdicasiis lafta gareen iyo qoorqoor ay u aamuseen xukuumaddan isla markaana ay isku dayayaan inay dhabarka toogasho ku sameeyaan xasan iyo xamse sidoo kalena waxaa seeftiisa galka kala baxaya xilligan wixii ka dambeeya aadan madoobe oo laga cabsi qabo in wejigiisii saxda ah uu la soo baxo mooshinadana uu soo laba jibaaro xasan iyo xamse ayaa eedeymo kala duwan kala kulmay qaar badan oo ka mid a beelaha soomaaliyeed oo tilmaamay shakhsiyaadka iyaga matalaya inaan lagala tashan tusaale ahaan mukhtaar roobo cali abu mansuur iyo weliba wasiirka gaashaandhigga oo koonfur galbeed ka soo jeeda waxaa cabdicasiis lafta gareen la fahansan yahay inuusan marnaba raalli ka ahayn inay ka soo muuqdaan dhinaca iyo xukunka ujeeddadana waxaa lagu tilmaamay in xasan sheekh maxamuud uu doonayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed inuu ka dhigo cabduqaadir ama ninkan horeyba isagoo madaxweyne isku soo taagay loo soo qabtay abu mansuur marka cabdicasiis lafta gareen wuxuu degay qorshe siyaasadeed cajiiba isagoo doonaya inuu u aamuso islamarkaana uu mooshinka sii xoojiyo iyadoona xildhibaano ka tirsan jubbaland iyo koonfur galbeed uu la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe waxyaabaha uu kala hadlay waxaa lagu tilmaamay is-xog wareysi laakiin sirta dhabta ah weli si rasmiya loogama hadlin kulankaasna waxaa ka dhashay shaki aad u xooggan arrintaasi iyadoo ay taagan tahay qoorqoor kuma qanacsana marnaba inay ka soo muuqdaan xukuumadda cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaala axmed macalin fiqi iyo abshir bukhaari axmed macalin fiqi iyo abshir bukhaari iyo cabdiraxmaan alcadaala waa saddexdii nin ee sida weyn ula shaqeeyey rooble ka shaqeeyey in rooble uu la dagaalamo maxamed cabdulaahigii farmaajo ee keenay xafiiska ee ra-iisul wasaare ka dhigay isagoo injineer guryaha dhisaa waxaana uu aada uga caraysan yahay qoorqoor in raggan la keenay isagoo aan lagala tashan qoorqoor wuxuu ka cabsi qabaa in lagu beddelo raggan islamarkaana xaalka uu noqdo in isaga weerar lagu soo qaado isla markaana lafta gareen loo diyaarsaday ninkaas cabduqaadir ah iyo weliba ninkan abu mansuur ah xaalka halkaas oo keliya kuma eka saciiddani ayaa aamusan oo yamta galay isaguna dad badan oo ka soo muuqday xukuumadda kuma qanacsana sida wararku ay tilmaamayaan dhinaca jubbaland madax ka tirsan maamulka jubbaland iyo kuwo galmudug oo isku beel ah ayaa iyagu shir yeeshay waxayna qaadaceen xukuumadda oo ay ku tilmaameen in xukuumaddan oo kale weligood aan la arkin oo beel soomaaliyeed oo lahayd maqaam oo 4.5 lagu heshiiyey la siin jiray laga booday war-saxaafadeed si wadajir ay u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug ayay uga soo horjeesteen magacaabista golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre labada madaxweyne ku-xigeen ayaa sheegay in lagu xadgudbay nidaamka awood qaybsiga beelaha waxaana ay xuseen inaysan ku qanacsaneen qoondada kaga soo aaday xukuumadda waxa ay tilmaameen in ay wada hadal yeesheen oo ay isku raaceen in beesha daarood lagu dulmiyey xukuumadda islamarkaana aysan macquul ahayn
شركاً او آلاد فوغان أرقا ايكو يشين محمود سيد آذن يعيد ايا وحا اي ستوس او شاقين ان حسن اي حمزة وحي اي دونان اي اسكاس ميستين او رقبادن او ان متلين باشا او ان لكينين اي يغو سوقاتين هدبا حسن اي حمزة وحي وجهيان عليس آدو حوغان حكومة دا وحالاقا عبسي قبائن اي كجيران داد بادن او الشباب اسلامر كانا لبشار ليال داد كي لغو مقعابي او كلا يادو تاني اي عبسي حوغان كو ابورتي قار بادن او كمي دا بلشادة صوماليات او نظام كدولة نماد او هنوينا او قبي ان صومالي اي سو كبان ايسو محمد عبدالله فرماجو وحو كاقدونا حاسي شاق محمود وحي اهيد وحو سو دح ديگ جري او دياشا دقنك وحو سو دح ديگ جري قيبا كالدون اي بلشادة وحي فكر اهو ويدين جري مركز دنبانا قوان ايو قادن جري كاسي او بيل كستا اي اوكتها يقوفك متلاها دا اي كهليان بياشا برتري او كم يدا بيلاها صوماليات اي دقا جبوينك ايا كم يدا بيلاها عباشا دا قبا او شاقين ان كرسي ودي لالون صدي او ميل لقية اي سنقرنين رئيس الوزارة هانا او كحنا قيمت كم يدا حلبانا دا متليا بياشا سي او شاقي كما آمين اي انو كيره دي هدبا عزان شاق محمود او لفيلي اي انو كانو صومالي ايشيسا دونيذن ايشيس لاح اللي بانا دا قار وحي تلمامين ان صومالي درسان دونيذن الله درسان حسن شاق محمود لقا دحلي لو مليني يا حسن شاق محمود افرتي صنو اي هوري او حفيس كو جوغي ان او وح بدن برتي اي اي كو اي ديين ان حسن او ولي او سنسو دوين حسن ان او كاني داد ايغو فشلمي حسن ان او كاني داد ارقا جحسن نمان لو هايستو مختار روبو علي ابو منصور اي اد لو قد دقين هاي ودمادة رير قلبيت كا ورباهين تود اي صو دحمر ايان وحي ليهين ننكن الشباب ايو اها ننكن داد ايو لاي ننكن اساقا ده اي شالي قالان لد قالمينا ماانت وزير ايا لغا دقاي محكمة عفيسي لما اركن عده هيسا مختار روبو علي ابو منصور وحو كبر يهي دنبيدي وطوبات كاني واكن افكيسا كاقرتو عده هيسا ما اركن هذا ارنتك اللي ليابك اللي وحي تاي مختار روبو علي ابو منصور او دنبي لو هيستي ايا ورقو اي تلمامي انا اللاي اميكا ورقاد دي عدين تا انو سن دنبي لهين ان لسو سارين اسلامار كان وحو سمين دونا ايا اهد لو ليا بين يهي وضد كقارو حي يرهدين مختار روبو ابو منصور حتى دو اسقرحيو عدة مسؤولية دا قاديسة وحسن شيخ محمود ويراهدين حسن شيخ محمود وحاقصب كوا ان او فهمو مهمة دا اهلا دا هاي نظام كدولة نمادا او سن دك دقان ترادة بادن كسي سعون هدبا موشين كا لو دياريي حكومة دا اي صور ديسين حسن اي حمزي ايا سي او قبت بادن وحي بلابين ان وزير كستو مقعابا رير كيسو لو در او حلي بانا دا رير كيسو او لفريستو oo yiraahdo war aniga meesha ku jira qofka meesha ku jira aniga waxaan ka codsanayaa in aad codka kalsoonida isiisan markan meesha imaado meeshii Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka laga guuray ayuu qabiilku celiyay qof kastana qabiilkiisa aado ayuu yiri laakiin xilibaan aad u dhaarsan oo aamusan ayaa jira oo Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Jubaland iyo Puntland ka soo jeeda oo iyagu wili aan ka hadlin u fiirso madaxda maamul goboleedyada wax war ah oo ay arintan ka soo saareen ma jirto dhamaantoodna si isku mid ah ayaan lagala tashan arintan rag badan oo aad ay dab iyo basin isugu yihiin waa la keenay wixii ku soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa adigu sidee u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay bilaabeen in qabiilkii ay ku laabtaan oo qof kasta la yiraahdo qabiilkaaga codka kalsoonida ka raadso muuqaalkan qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa haddii ay tahay markii ugu horeysay aad na soo booqatay nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe leh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad nagu reebto hanaga ilaabeen maadsanidiin.